iyadoo oo guud ahaan ba saaka wadamada islaamka looga dareeray tukashada salaada ciid il fitriga ayaa saaka madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kumanaan kun oo kamida shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa kula tukaday salaada ciid il fitriga masjid jaamac magaaladaasi Hargeysa iyadoo uu shacabka muslimiinta iyo guud ahaan ba shacabka Soomaaliland uu diray dhanbaal hambalyo munaasabada ciid il fitriga awgeed sooki iyo salaadi iyo tahajjudki iyo cibaadooyinkii bishii Ramadaan ay soo gudbinay Ilaahay haynaa oo Ilaahay ummad Islaam ay nahay kuwa ku dhaqma Islaamka ee fiya akhiraba diintooda hormariya ee aan adduunka hormaraha laga dhigo Ilaahay kii nimcooyinka uu nasiiyay ee faraha badan ee sheekhu tiriyay Allaahay uu sii siiyay ifsan iyo akhira sabab Allaahay uu siiyay dalka iyo diinta iyo ummadka iyo ooyaha Allaahay loo barakeeyay ummad islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhalan jirta Allaah inaga dhow muslimka waa Allaah u gargaar muslimka ciilana Allaah u gargaar caalam islaamkana Allaah jabiyo cadaabta aakhirada Allaah inaga hayo walaalayaal maanta halkan Ramadaan markay dhamaatay ciidda duul baa inala gudoonaya Alla bari hal tusaale ayaa doonaya ummadda Soomaaliland iyo dadka weyn ee soo jeediyo waxaan inta badan ka cabanaa oo caqliga dadka imika laga dhaadhiciyay inaynu nahay fooqora inaynu waxba qabsan karin in aynu ku tiirsanaano oo aynu barayno dad inala mid ah oo inaan isku diinahay oo inaan isku maqanahay waxaan lahay raayiga aynu ka bureegno islaam ma aha gobonimo ma aha islaamku wuxuu yidhi gacanta wax marata waa bixisaa ka wanaagsan ilaahay faqriga nagama dhigin baahideena weyna dabooli karaa fuqaradeena weyna dabooli karaa danaheena weyna qabsan karaa wadare ee diyaare ee baadina weyna qabsan karaa walaalayaal ilaahay maanta xoolo way masiiyay xoolaha Soomaaliland hayso bal qol walba fuuqa naftaada xisaabi qof waliba ka taajirka iyo ka baldhaxaadka wuxuu hayay sakada boqolkiiba laba iyo boqol hadii la isu geeyo waxaan qabaa baahida inteena fuqarada oo dhan way buuxinaysaa waddadeenna way misaysaa biyo waynu ku qabsan karaa waxa walba way naga dhigan waynu ka buuxin karaa bal hadda aanu xisaabino haddii qof walba sakada ku waajibtay inuu hayo boqolkiiba laba iyo boqol u bixiyo waa la og yahay Soomaaliland maanta haddii la eego dhaqaal ahaan dadku intuu hayaa sakadooda haddii la isu geeyo way buuxi kartaa sakada waxay u dhimanay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada inay maamulaan ee wasaaradda isugu taagaan oo inta diinta inoo haysa tafsiirka inoo akhriyaysa masaajidada inaga wacdiyaysa iyaga inoo aaminaado bidayna xoolaha sakada baalka ilaahay inay u dadku maamulaan marka la xisaabiyo waa milyaano way dhaafaysaa walaalayaal haddaynu diinta ku dhaqanno haddaynu qalbiga ka heshiino haddaynu qabyaaladda iyo xanta iyo xaaska iyo waxjeeska dayna meel bay u gaadhaynaa haddii kala ka bixinno ilaahayna waa arkayaa iyadoo islaamku taagan yahay iyadoo tukanayno iyadoo masaajidii joogno ayaynu hadalnaa soo gaadhay hay'adaha soo gaadhay waxaanu loo qabtay warraha ayaa laga yaabo warar isku tashaaqo war waxaan aqoonsado in haddii aan hadafo kiwaad kan hadaf dalkii dadka Allah loo barakeeyo ilaa diintana waxa la nuyo kuwa aanay duuniyada iyo laxjaradu noqon mudnaantooda aakhiradooda iyo adduunkooda mudnaanta ilaahay haynaayo intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxaa gurigiisa ku soo booqday shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo u siida dhanbaal hambalyo munaasabada ciid il fitriga awgeed Axmed Qani Star TV Hargeysa hawlaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego
موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرانية حرفضها وحسوسار حنانكي بلوشدة حير كنو إسلام يومان تكوح السلية لغالا عكتها دهبشي البانك إترناشنال كفرو دهبشي البانك إترناشنال أكون نذكرا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفسمن أكاون كحرا أكون كاغا دهبشيل بانك إنترناشنال أذيق عصر جاه إيه دهب أذيقو استعمال إيه موبايل كاغا سمتل وحال أذيق إيه دهب لعقو قدري كرتا أكون كاغا لعقنا لغاقا صدري كرو ستو سنة وقال سعون كرتيد لغدقاق أكون كاغا دهبشيل بانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سمتل أذيق عصر جاه 4G أو حواريه سو آدو سرعي يكونا استعمال ملكستا إيه مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodi Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group